waxaan leeyahay marka gabdhahan muxuu ahaay 56 bay isku yihiin baan u malaynayaa laga qaaday xilli hore qaarna hadda ay 15 jir sii marayaan qaarna ay 10 jir sii marayaan qaar ay muxuu ahaay daba socdaan runtii waa idinku tahniyadeynayaa arrintaa iyada ah waana arrin aada loogu farxo waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala inaad farqi weyn aada dareemaysaan markii aad qur-aanka tafsiirkiisa bilowdeen oo qur-aanka macnihiisa iydan garanaynin iyo maanta oo tafsiirka idiin baxay iyo macnihii qur-aanku inaad farqi aada u weyn dareemaysaan oo nolol cusub iyo isbeddel weyn noloshiinna inuu ku dhacayo shaki igagama jiro marka arrintaa iyadaa sii xoojiya insha allahu tacaala waxaa kaloo samaysaan siina baahiya oo barnaamijkaasi hala baahiyo oo hala faafiyo in bulshada lagu baraarujiyo qur-aanka macnihiisii way fududahay hadda muxuu ahay barnaamijka adeegii hore ma aha hooyadu iyadoo muxuu ahaay jikadeeda ku jirto raashinka karsanaysa iyadoo shaqadeeda haysato ruux isagoo xafiiskiisa fadhiya ruux isagoo dukaankiisa jooga ayuu diyaarinayaa macnaha oo tafsiirkii la soconayaa uu dhagaysanayaa oo haddana muxuu ahaay markii la imtixaano oo 5 juz uu dhammeeyo 10 juz dhammeeyo oo haddana la imtixaano wixii baa loo saxsaxaya oo muxuu ahaay loo xoojinayaa marka waa dariiqo sahlan oo xataa adduunyadii iyo shaqadii iyo waxbarashadii kale ruuxu watay iyo ayna iska hor imaanayn oo la ysku wadi karayo ayaa muxuu ahaay weeyaan marka meelo badan runtii way ka socotaa intaan ka warhayo oo gruubyo badan baa jiro hawshaa wada ragga hadda barnaamijkan wada waa raggii aniga aan ka saaray muxuu ahaay kooxdii ugu horreysay oo aan tafsiirka qaabkan hadda aan uga saaray oo 5 juz markay dhammeeyaan baan imtixaanayay markay qur-aanka wada dhammeeyeen tafsiirkiisana imtixaan guud culimmadu ka qaadeen 3 culimaa baa imtixaanay raggii muxuu ahaay soo maray weeye dowladda iyo marxaladaa soo maray ayaa barnaamijkan gacanta ku haya ilaa kheyr ha siiyo dowrtii labaad fawjkii labaad iyo raggii labaad oo iyagana 30 ayaa iyaguna waxay qalin jebin doonaan ramadaankan hadda soo socda oo iyagana haddaan gacanta ku hayo raggaasi sida aan isku ognahay waxa weye nin walba meeshuu tago inuu risaaladaa tafsiirka ah uu muxuu ahaay wadoo gaadhsiiyo rag waxaa ka mid a raggii ugu muhiimsanaayo hadda soomaaliya joogo saciid muuminiin la yidhaahdo qardha jooga ilaa kheyr ha siiyo oo barnaamijkii xagga u naqliyey oo runtii waxa weeye wax weyn meeshaa ka qabtay qardha mayna waxay ahayd magaalada dhihi jira carmo jooga waa raggii halkan aan tafsiir kaga saaray ilaahay kheyr ha siiyo halkaana hawl weyn ka haya marka hawshaas ha la baahiyo oo raggaasi dowraadka tafsiirka aan ka saarayo waxaan jeclahay nin walba meeshuu tago ama online ha ku gudbiyo ama si lifeba ha u gudbiyo barnaamijka ummadda ha la gaadhsiiyo insha allahu tacaala rajada ugu weynay ummaddu leedahay waa in qur-aanka macnihiisa ay barato oo markaa nolosheeda uu kusoo noqdo qur-aanka macnihiisii insha allahu tacaala aada baan idinku tahniyadeynayaa mar kale gabdhaha maanta nataa'ijtoodii la guddoonsiiyey imtixaanka meesha hadda maraysaanna kolley hadda imtixaan labaad baa laydinka qaadi doonaa markaad qur-aanka dhammaysaanna insha allahu tacaala raggan culimmadoodii baa idiin soo fadhiisan doona oo idin imtixaani doona biidnillaahi tacaala tabaaraka wa tacaala sidaasaa marka waxa weye laydinku guddoonsiin doonaa ijaazaad iyo oo ku saabsan tafsiirka qur-aanka ku saabsan allah idin barakeeyo meelaa joogtaan baana idin xifdiyo barashada qur-aanka iyo cilmiga sharcigana allah idiin fududeeyo innagana ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyay ikhlaaska iyo camalkeennu inuu isaga dartii noqdo aada baan idiin salaamayaa una mahadsan tihiin khayr baana isku ognahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu barak allah fiik sheekhana waxaan halmaamay inaan baraarujiyo waxaa jira gabdho jooga muxuu ahay qaxooti oo wadaad la yidhaahdo sheekh cabaas oo aniga iyo sheekh cabdullahi imtixaanka ka qaadnay iyagana 5 juz dhameeyey intii amaanayd oo halkaa iyagana tafsiirkii ka wada dariiqadan laakiin life gabdhihii loo barayo ilaa adugu 6 gabdhood iyo kuwo ka koreeyo hadda kahor imtixaanka qaadnay iyagana 10 ma maleya inay marayaan baa jira oo wadaad la yidhaahdo cabaas oo halkaa madarso ku leh tafsiirka dariiqadii aad nagula dardaaranta ku bara ayaa jiro iyo marka sheekh insha allah inaga gaarsiiyo lagu salaam ahay goobaha kala duwan madaaristaas tafsiirka qur-aanka ay ka jiraan ama kuwan hadda la sheegay ha noqdeen kuwo kale jiro gruubyo oo onlineka ka jira oo qaar xidhiidh ila leeyihiin marka meel walbood joogtaanba insha allahu tacaala allah idin fududeeyo muhiimaddaas dadaalkana ha la labanlaabo insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo
kuwa nebigu tilmaamay sal alay wasalam khayrukum man tacalama alqur'aana qur'aana oo callama ruuxaas awal man yadkul xadiidka madmuunkiisa iyo macnihiisa cidda ugu horreysa gelaysa waxa waaye waa cidda qur-aanka macnihiisa baranaysa haddana baraysa isagaana ka mudan inuu galo ruuxa qur-aanka keli xifdisan laakiin aan macnihiisa garanayn. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.